kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad daawan doontaan waxa kamid ah dawladda federaalka Soomaaliya oo maanta sheegtay in howlgal lagu dilay 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay deegaanka Ceeldheere qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino aynu ku bilownay daawadayaal dawladda Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in kooxda Al-Shabaab laga dilay ilaa 100 xubnood kadib howlgal qorsheysan oo ciidamada Soomaaliya ay fuliyeen wasiirku xogeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay howlgalka qorsheysan oo ciidamada ay fuliyeen Al-Cadaala ayaa sheegay in howlgal culus oo ka dhacay deegaanka Ceeldheere oo ku yaalla hadka hiiraan iyo shabeelaha dhexe lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab waxana uu tilmaamay in howlgalkaasi iska kaashadeen ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga wasiirka ayaa Hussein howlgalka uu dhacay sidii loo qorsheeyay isla markaasina lala bartilmaameedsaday goob ay ku sugnayeen ilaa 200 oo shabaab ah kuwaasi oo ay ku jiraan 12 horjooge oo isku urursanaya halkaasi ayna kala wareegeen deegaanka Ceeldheere sidoo kale waxa uu xaqiijiyay in halkaasi lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ay ku jiraan 10 horjooge oo shabaab ah sida uu hadalka u dhigay Al-Cadaala ayaa howlgal ka dhacay deegaanka Buulamadiino ka warbixiyay waxana uu sheegay sidoo kale deegaanka Buulamadiino ee gobolka Shabeelaha hoose howlgalka laga fuliyay isna lagu dilay 64 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab Cabdiraxmaan Al-Cadaala ayaa sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay haatan asturidda meydadka dagaalyahanada badan ee laga laayay Al-Shabaab ayna soo bandhigi doonaan gaadiid iyo sidoo kale hub fara badan oo kooxdaasi ay ka qabsadeen waxa uu u mahadceliyay dadka deegaanka ee kala qayb qaadanaya dawladda howlgallada ka socda inta badan gobollada dalka si looga saaro Al-Shabaab بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلام انتي صحفيين الصوماليات وحن كلو سلامي ان دتك الصوماليات ملك استو جوغان كنت حن حقينا يوربحنا دينا وحن اذن كيوم مهد علينا ان رنتي شغالة وناكسين ادو هايسان دتك ايو دلك الصوماليات انك اقدروفها ادك اتكوش غيسان انت كدب مانت ان شاء الله تعالى وحرمنا ان دتك الصوماليات لو داقنو اخبار كو سابسان دقالك لغول جيرو خوارجتا Al-Shabaab oo dalka ka socday bilihii la soo dhaafay howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabadsugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah taageera howlgalka lagu la dagaalamay khawaarijtu ay iska kaashadeen ayaa xalay saqda dhexe ilaa saacado uu ka hor hadda waqtiga halkaan taaganahay waxa uu ka dhacay deegaanka Ceeldheere oo ku yaalla xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe howlgalkaas oo ahaa mid aad loo qorsheeyay isla markaana xogtiisu ay ahayd mid isku dubaridan ayaa lagu beegsaday goob ay ku sugnayeen in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab oo ay ku jiraan 12 horjooge goobtaas oo ay ugu diyaar garoobayeen in ay dagaalo rugaal celis ah ku qaadaan deegaano ku yaalla xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe oo maalmo ka hor laga saaray howlgalkaas qorsheysan waxa ugu dhacay sidii loogu talagalay waxaana lagu dilay inta ilaa haddaan xaqiijinay in ka badan 100 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ee halkaas isku urursanayay khawaarijta la laayay waxaa ku jira ilaa 10 ka tirsan horjoogayaashii hoggaaminayay kooxda khawaarijta ah ee halkaas isku urursanaysay howlgalkaas waxa uu ku soo dhamaaday in ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iyo muxuu ahaa si buuxda ay ula wareegaan deegaanka Ceeldheere oo ahaa runtii marin aad iyo aad istaraatiiji ugu ahaa khawaarijta oo maaragtay ay ka abaabulayeen weeraro ayna doonayeen inay halka muxuu ahaa ay ku dhuumaalaystaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka waxa ay hadda ku hawlan yihiin oo ay ku daba jiraan firxadka qayb ka mid ah khawaarijta halkaas joogtay oo goobta ka baxsaday waxay sidoo kale ciidamada qaranku ku hawlan yihiin asturidda iyo aruurinta meydadka dhalinyaradii ay soo qaldeen khawaarijtu ee halkaas
محو أها هولجر كو كل كل ماي إسلامر كان لقى قاضي تلعبدي لغور شيء هالكاسين مارك تي لقوا عقاب خوارج تاس قابط واحد جوجي هر جوجيال لقوا راد جوجو أو هادم بيريال ووين أو كوه ولنا دبعتين تدك قبل كشبة لها ده يو قبل كهيران وحنا كم ذا هر جوجي حسن نور أو قبل سنة خوارج تاس الشباب ملشيات كجمادة تدك قبل كشبة لها ده خوارج تاس يهر جوجي لقوا مع عبد القادر أو يسقون سجارة مسؤول وجاها واحد ويران جبهة خوارجته كاسو يسقون قابط كسقنا وحكلوا جيل هرجوجيال كلا أكثر سن خوارجته الشباب أو هالكاس كسقنا هول قال كان واحد وكمدي هاي هول قال هذا إذا بجوجا عيدا كقرن كصوماليات دتك شعب كصوماليات يساحب بدأ عالم جاها كل هذا قال ما يعني خوارجته وحنا نقول له حرير سنة هول قال كي لبديها بين الصور دافع كرد عي ديان كبول مدينه أكثر سن قبل كشبة الله هوسه ولحد اللي أفر كتر سن خوارجته يجنا هالكاس لوجود لي وحن إن شاء الله تعالى إذا لو ذاك دونا سوورهم وجنية خوارجته سرور سجودي أنت عن هالقول كده عن يمالها يقصق نعين وحن كلو إذا لو ذاك دونا سوور هذا مركه هالقول كود عي كذب وحن رنت الروا هالكان أنا نكجا حق الجنرين جديد يهوب أدو فربنا وخوارجته هالكا إكوه استين إذا ماذا قرن كيا هالقول كسمي يدك كديجانكو أي لو ريجين أنا وحن أنت كذب ربنا إن أنا أشاهد أن حقيقة الشعب كصوماليات إن رنتي هول قلادة اللي قولت دقال لما يخوارجتو أيهين قوان أدك دولة الصوماليات أي قارتي أين كاقو أنت هاي دولة دو إن أي سيوادو سيدا سوغيد وحاربنا إن أن أم هاد علينو شخصيات بدن وكتر سنة مليشياتك ومركي أي أركان رنتي باغيادة دولة الصوماليات يددك الصوماليات وقو إماني قوستي إن أي كهران فكر كخوارجتا kuwaasoo si isdaba jooga isugu soo dhiibayay furimaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay joogaan waxaan kaloon baaq u direynaa kuwa wali ku harsan safafka qawaarijta oo aan leenahay saacad kasta oo idin dhaafta fursadiinu waa si yaraanaysa kasoo noqda dariiqa qaldan ee aad ku joogtaan una soo noqda dadkiina iyo dawladdiina kala faa'iideysta baaqina waxaan kaloon fariin u direynaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka ehelka la dhalinyaradaas وأن دريم كرنو علاس كأي كتها هي عرورته ده لمرها بابي وحن لين إنه يقف كستوى يوسف تجيل كرستو إنه جار عرور كيسة لجمرها بابي هكلا صار نقضه هقول قال كان وحأوفر إن كذي الله بدر يا خوارجته وأنا دنتان أنا كسر نقضان فالدنبيت كأي كجرا وحن سدوا كلا ترنت يجعل هل كان إنا مقعد ولد الصومالي دي مقعد شعبك الصومالي بقوم هاد علنو ددوينها الصوماليات جرب استاج أم وجيان هقول قال كان iy sida ay u go'aansadeen in ay dalkooda ka xoreystaan khawaarijta oo waqti tira badan dhibaato dhinacyo kala duwan la ka haysay waxaan kale u hambalyeynaynaa qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo runtii muujiyay geesinimo iyo nafurnimo isla markaana muujiyay sida ay uga adag yihiin oo ay uga gacan sareeyaan khawaarijta al-shabaab mahadcelin gaar ah waxaan u jeedinaynaa saaxiibada caalamiga ah ee na garab taagan ee dadka Soomaaliyeed ku garab taagan إن أي كنبت جلان أو أي دل كود يديجان كود كحوريستان خوارجت على الشباب وحنا لنا هاي أبال وين أيان يدين هينا هذه أتبدو مهد سنتين جودهان داولة يالين تاسا يانو كسوق بجبيني نام وقال كنا تكودا ونيسين وركي وجودن بيجي سومالي يا عالم كا تاني ينتا نداولة يال دي بقول كل مدونا وقال كلا وحنا إيمين كيدين كجت جينا سداس إيو نبت جلي